waxaan leeyahay ku quuso quraanka ku quuso waan leeyahay ku quuso quraanka ku quuso dadkani waa dad walaal ah waa dad ehel ah waa dad xigta ah ninka maanta isla kale qoqobow ku quuso baan leeyahay nabiyada maxamed sallallahu calayhi wasallam madasha sharafta badan salaadiinta iyo waxgaradka iyo ergooyinka shirka fadhiya waxaan ku salaamayaa ugu horrayn assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaadtaasoo xambaarsan qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa runtii farxad weyn bay inoo tahay sharaf weyn bay inoo tahay ilaahay waana ku mahadsan oo mahadda iska leh isugu keenkeeday madashan shir weynaha beelaha garxajis oo aynu maanta ku sugannay xidhitaankiisii hadday tahay ergooyinka iyo hadday tahay salaadiinta somalilayn ee galbeed iyo baribay isaga yimid aada iyo aada iyo aada baan idiin salaamayaa goor dambaynu joognaa ilaahay baa mahad iskale marka ugu horeysa mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa beelweynta garxajis ee inagu soo maamuusay inagu soo sharfay walaalahoodii daraf ilaa daraf inaynu kala soo qayb galno ummaddii soomaalilan oo dhan qoorweynteedii dhaqankeedii iyo waxgaradkeedii isugu yeedhay si aynu ula aragno ula dacaamino ula dhadhamino wixii ay ka soo saareen midhihii shirweynihii muddada dheer u soo socday ama faq ha noqdo ama shirku furitaankiisa ha noqdo arrimihii ay noo hayeen isla maanta halkani noogu soo bandhigay xidhitaankii shirka kan marka ugu horeysa beelweynta garxajis oo walaalahayi ah oo dhiigayagii ah oo ehelkayagii ah oo xigtadayeedii ah oo aan wada dhalannay yacnii marnaba shaki nagama gelin in ay xarago ka tegayaan marnaba gobonimadooda iyo xaragadooda wax sahwiyoo naga galay haba yaraatee waftigayagii ma jirto horena sidaa mujaahidnaga weyne iyo caligurayo u sheegeen wadahadal fara badan iyo kulamo badan baan la soo qaadanay maanta waxaanu leenahay toddobada qodob waad asiibteen waananu qaadanay oo waanu soo dhoweynaynaa waa guul iyo gobonnimo u soo hoytay somalilan ninka dareenka qabay shirkan inay wax kale ka soo baxayay yeelkadiisa ninka meelaha ka hawaawulay yeelkadiisa waxa weeyaan marnaba arrintaasi madmadow nagama gelin ilaa xalay ilaa habeen hore oo aanu intaa shirar duceedadu noo socdeen shiishkaanu ku haynay in warkaa maanta somalilan gudiyo dibadba ka farxinaya uu ka soo baxayana sida qoraxdu nooga caddaa lahjeclo weyn baa ka muuqata waxa ka muuqda sharaf baa ka muuqda gobonnimaa ka muuqata halkaa haddaan kaga tago qodobadii waxaa jira dhaqamo inagu soo kornay baa jira oo dadka walaalaha isku xoqa waxaan leeyahay ku quuso quraanshay ku quuso baan leeyahay ku quuso quraanshay ku quuso dadkani waa dad walaala ah waa dad ehel ah waa dad xigta ah ninka maanta isla kale qoqobow ku quuso baan leeyahay geeri mooye geedi ay ku kala tegayaan ma jirto mar walbana guushu waa la jirtaayo waa isku qalbi waa isku dhiig waa isku nolol waa isku jiidh nin kasta oo kale qoqobayeena waxaan leeyahay ka naxow nafta waa maanta arrimaha halkaa ka soo baxay
كان نحو نفت وابا لنا هذه ريشك سحاقتهاي وامد هذه سومالي ليتهاي وامد قد يدينو وامد هميلا دينو وامد من نمو يا من نمو يا وذاكر يا اسكاشي يا ولالتينيما يا قول بشركة لنا شركة نوحونا لقول وذاكر يا اسكاشي يا من نمو وحيتاي قضب كالي وعن سلاي هاي أفكا بقول رحبانتي أفكا ولا لاكو بقول رحبانا والله الشيقي إلا الهرعة هالكا يستاقني وحن نبي محمد عليه الصلاة والسلام ولا الكا هدو قر لي هاي لأوهيل يو قرب قل هدو قرد لي هاي لقوة وعن هاي سلطاكي مدحوينه سنّي أطهي سومالي لان أردن arintii anaga iyo odayaasha habar awl iyo dhaqanka iyo mujaahidiintu baan ka dhawaaqnay ee ku sheegnay qaladkiisa ee aan ku cadeeyneen ku dhawaaqnay oo maanta meel walba ku duubanay nin walba wax laga rabaa bari ka maalin in ay sunno u noqoto Soomaaliland oo walaalkii hadduu qaldan yahay inuu qabto ila kiisa hadduu qaldan yahay inuu qabto hadii laga gardaran yahayna wax ka uu yidhi uu raaco waxaan qabaa beelaha maanta sharafan ee sharafta weyn ee walaalahayga ah 2018kii May salaadiin baa ku goysay halka oo saxiix ah lahaa ilaa in xariis shan ka waraabay een talkana dhibaato badan baa loo soo maray een halka hadaan uga sii dhawaado horaan u cadeyno oo adii lagu sheegana waa la sheelaa hadii lagu sheelana waa la sheegaa taasi waa lagu wada dhagsan yahay mar labaad waxaan ku celinaynaa oo sida mujaahid Cali Guuray carabka ku dhuftay Allahu Akbar billahi kariim waxaan ku soo gabagabeynayaa oo aan yani ku soo gabagabeynayaa ama aan ku soo murtiyeynayaa hadalkayga walaaltinimada iyo sharafta iyo shacaylkeena khusuusan beerweynta garhajis iyo habar awalo mayd maxaa u dambeeyey baa laydhiyo kaa la sii sido shalay farxaddii aan ugu soo dhaweynayseen yacni arrintii milgada lahayd ee nagu soo dhaweynayseen soo dhaweyntii waxay inagaga dhintay oo inaga geeriyooday Sultan Axmed baa inaga geeriyooday ilaahay naxariis shanaha ka waraabiyo taas waxay muujinaysaa meesha jaamkii ka dhacay bay muujinaysaa isjecelkeena muujinaysaa walaaltinimadeena muujinaysaa kalgacaylkeena muujinaysaa xalay waa lagu quustay oo yacni ummadani inay u diir ka tahay ba halkaa ka muuqata ilaahay naxariis shanaha ka waraabiyo waxaan ku soo afeerayaa waa yacni ku soo afeerayaa waa intaasoo aynu ugala sii dhawaano go'aamada gaar baanu ka haynaynaa oo balan qaadaynaa waa ku dul taagnaanaynaa meel kastay nala gelaysaba shiishkaan ku haynaynaa waxaanu ka noqonaynaa insha allahu bismillaahi kariim inaanu gaar garayno halka meel kastoo ay galaan aanu ka daba galno ayaabaan balan qaadaynaa waxaan ku soo gabagabeynayaa duco ballaaran waxyili dambe dambigeena Allah dhaafo dambigii waalidkeena Allah dhaafo dambiga dambana Allah inaga hayo raxmad khayr qaba shirka lagu roobne Allah inoo shubo raxmad khayr qaba Allah inoo shubo nabadgelyada Allah inoo adkeeyo nabadgelyada Allah inoo adkeeyo tawfiiqdana Allah inoo waafajiyo tawfiiqdana Allah inoo waafajiyo guul iyo gobonimo shirki ku dhamaaday guusha gobonimo Allah ay loo gunto intaasi ee ducadaas ku soo qatibaya waxa laakiin sa aan yara ilaawi oo aan soo dhaafay qodob oranaya beelaha sharfan ee daraf ila daraf waxa lagu baahad celinayna sida yacni ballaaran ee mar wal oo uu sharbacayo loo garab istaago beelaha iyo dhaqanka aynu maanta Soomaali dheer nahay oo kamaanta halkan aanu fadhinaa
in isaga isku duubnaano midnimadeenii weysiga ka shaqeyno. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.